Somali e Toso, Toso es kundi saraye, Abitine tagdane, tagere origine. Kumanaan kamid ah, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa goor hore halkan isku soo baxay oo ah garoonka kubadda cagta Injiriiso Stadium oo ku yaalla degmada Xebeedka Cabdiciis ee gobolka Banaadir. Shacabka isku soo baxay kuwaasi oo iskood isku soo xilqaamay ayaa waxa ay maanta gudbinayeen fariinta ku aadan dareenka ay ka qabaan heshiiska baadilka ah ee maamulka gobolada Waqooyi uu la gaaray dowladda Itoobiya ee ku aadan badeena. Shacabkan waxay isku jireen qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, haweenka, dadka waaweyn iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaalla gobolka Banaadir. Dadka halka isku soo baxay waxa ay wateen boorar ay ku xadnaayeen erayo ay ka mid tahay badeena iib ma ahan, Soomaaliya Soomaali baa leh, waxay sidoo kale ay ahaayeen kuwa qiraysan. Qaar ka mid ah dadka halkan isku soo baxay saaki xilli hore ayaa waxay la hadleen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaana ay ka warbixinayaan dareenkooda ku aadan heshiiska baadilka ah ee maamulka gobolada Waqooyi oo la galay Itoobiya ee ku aadan badeena. Runtii maanta lama soo koobi karo dareenkayga. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin difaaca dalkooda. Hasii laba laabaan waajibkooda qaran ha gutaan. Soomaali way isdirtaa, iyada way isku mashquushaa, laakiin marka ay noqoto taaka ama ay bad ama biyo wadankeena kamid la qabsado ama lagu soo duulo way isdifaacdaa. Horta waxaan aad ugu xunnahay in muxuu ahay maanta dhaween ay ku soo dhacaan in badda Soomaaliya qayb ka mid a loo xalaaleeyo wadanka Itoobiya. Mana riyo waaye waxaan haddaan ku jirno maahan wax dheelateeda oo runa ma ahan. waxaan aaminsanahay intuu qof Soomaali uu nool yahay inaana badda Soomaaliya lagu soo muxuu ahay hunguriye karin. Islaan Soomaaliya oo calankeeda iyo ciiddeeda u il qabta. ciiddayda iyo calankayga la bixiyana ma ogol. Marka badda lagaa bixiyo berigana waa la bixinaa. Samaadanka 70 jir baan ahay. Mas-uuliyiinta maanta ka qayb gashay banaanbaxan weyn ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho mudane Sheikh Xuseen Jimcaale Madaale, iyo sidoo kale wasiir uu ka mid yahay mudane Xaga, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha mudane Fiqi. Sidoo kale waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee dalkeena. Waxaan leenahay Muuse Biixi, waqtigaagu waa dhammaaday, waqtigaagu waa dhammaaday. da'ahaan iyo maamul ahaanba jiilalka Soomaaliyeed ee soo koraayo biyahooda ayib geysanin ayaan leenahay. heshiis warqad ku qoran in laguma bixiyo dhul. nasiib darrada kale ee aanay weli dadku fahamsanayn inaan u bayaamiyo rabnaana waxa weeyaan meeshu ma aha deked, waa saldhig ciidan. waxa uu bixinaya waa saldhig ciidan. soo bareeray, soo bareeray oo xadgudubka inuu ku xadgudbo dadka Soomaaliyeed u soo bareeray marka la yidhaahdo Abiy Axmed ee Itoobiya hogaamiya. kaasaa u soo bareeray, wuxuuna ictiraaf uu sheegay, wuxuu ictiraafkii ka qaaday dowladnimada Soomaaliya. wuxuu ka dhigan tahay heshiis ku sheegii u galay asagoo yidhaahda, asagoo yidhi dowlad Soomaaliyeed ma jirto. taas miyaa laga yeelayaa Abiy? qaar ka mid ah ardayda ka qayb qaadatay banaanbaxa oo qiraysa isla markaana qaadaya heesta calanka ayaa la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in maanta cashirkooda u baajiyeen sidii u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan in badeena aysan qaadan karin Itoobiya. ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Calanwaar dhammayaasiin cartan halkan waxaaba ooga dirayaa ii sheeg maamul goboleedka Soomaaliland iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay iibisiga badeena ma aqbalayno, mana aqbali doono. waxaa u dhimatay awoowayaasheen baa u dhinteen, aabayaasheen baa u dhinteen, adeeryaasheen baa u dhinteen, marna yeeli mayno. maanta in jeedin dhiiggeena aad u kacsan yahay. maanta waxaan doonaynaa inaan madaxweyneen meeshaan afarina u dirno. badeena iib maa horta sida la wada ogyahay, wax walba horta shuruuc ay leeyihiin, waxaas ayna soo maraan. maanta aad iyo aad baan dhiigga u kacsan yahay. banaanbaxan ayaa waxa uu ahaa banaanbixii ugu weynaa oo ay isugu soo baxaan kumanaan ka mid ah shacabkuna magaalada Muqdisho, waxaana ay ka dhidhiyeen go'aanka ku aadan heshiiska baadilka ah ee maamul gobolada Waqooyi la galay dowladda Itoobiya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, garoonka kubadda cagta Injiriiso Stadium, magaalada Muqdisho.